erayadii aqoonyahan Cabdiraxmaan Daahir Muuse lahanka iyo codku waa xalaystay qarniga fanaan karsan muusiki Arash Kabuuri waa farsamada Prince Studio waxaad tahay maniyalu allahayr dacda iyo deg xumo inaad ertay dhammaystu mare haddaan dhigo amaantaada waxaad tahay dee maniyalu allahayr dacda iyo deg xumo inaad ertay dhammaystu mare haddaan dhigo Abwan kuma degen kalin Dalatki aina nadi Loga haday Desho iyo hesta Desho iyo hesta Moray dayal Abwan kuma degen kalin Dalatki aina nadi Loga haday Desha iyo hesta Desha iyo hesta Moray Waxad kardalatay Iki kasobahay Diriyo daga Askiya todu weyne Dabti dulkena Dabano tehelay Dabti dulkena Dabano tehelay Waxad kardalatay Iki kasobahay Diliyo daga Askiyo todu weyne Dabti dulkena Dabano tehelay Dabti dulkena Dabano tehelay Midabkaga Dalalka Sanqadurka Kugu digan Timahaga Sode eda Fai damarka Dayaha Ilqabad kale Wawaha Idawahay Indahaga Dayida Idayaya Bigayiga Midabkaga Dalalka Sanqadurka Kugu digan Timahaga Sode eda Fai damarka Dayaha Ilqabad kale Wawaha Idawahay Indahaga Dayida Idayaya Bigayiga Dan kudibo Furaha kalbiga digila Armadi dawahada Ehidi dada Diga qadiyo Jailka diga gala Kuwa diba ta'aylka Daga haagu maqla Matta hai dabti Ruh lo daran karo Dan ku dibu Furaha kalbiga digila Armadi dawahada Ehidi dada diga qadiyo Ja'aylka diga gala Oad dayal sata Kuwa diba ta'aylka Daga haagu maqla Matta hai dabti
روح لو دارك كارو نوري وحد كدالتي ديكك السوفاي انتلي او داقا حسكي او تودويني دبتي دولكينا نبانو تحرا وحد كدالتي ديكك السوفاي انتلي او داقا حسكي او تودويني دبتي دولكينا نبانو تحرا دبتي دلكينا دبانو تعلم.